Hello, hello, good hello. Warwa Safiya. Ya jogo. Assalamu alaikum. Hello, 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 hello. Wa surprise weeyaane ma aha waxan ku tala galay. Celia, Celia, soo dhawaad walaalyaal. I'm too excited marka waxa weeyaan war fiican aan rabaa inaan idin sheego soo gala anigu waa dhamma saaxda moogtiin Soomaaliyaan joogay yeah Puntland baan telefoon intaa ku jiraay soo gala soo gala soo gala waxa idin leeyahay waxaan u soo galay waxa idin waa wataay moogtiin horta geedan wali ma dhigin maxuustan geedan bahasheeda caseed hadda arkay wax xusuustay gaariga ii suranta soo dhawaada soo dhawaada waxaan rabaa in update yar idin siiyo oo de Soomaaliya iyo Puntland ku saabsan marka khayr waa sheega insha Allah soo dhawaada soo dhawaada waxaan ku jirnaa ma aragtay ha waa ki 14kii gaarigu ii suran yahay October 14kii ma dhigin kuwaas ilaahay masiibada nagu sameeyeen mar dambe nagu ma soo celiyo iyo wax u dhowtoona laakiin xasuusin mar walba xasuusa ii taa markaan arko waxaan xasuustaa inay noo gaatamayaan kuwaas yaa ilaahay shartooda hana mooti allah ku celiyo iyaga waxay nala raadinayaan waxa wadankeena naceb waa idin salaamay walaalayaal soo dhawaada soo dhawaada waa gabadhiinii Soomaaliyeed ee Safiya soo dhawaada waxaan rabaa inaan idin sheego hadda anigu ma nasanin oo ma harsanin oo ma aragtay Soomaaliyaan jooga kaliya waxaan rabaa inaan idin sheego xaaladda inay heer sare tahay so far waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Puntland gruubkayga halkan kala hadli jiray aan halganka iskula jirnay yaa waxaan rabaa in aad feejignaataan intaasaa idinku soo galay madaxweynaha idin soo socda dhulkaasuu marayaa insha allah waxaan idin xasuusinayaa in yar iyo weyn yar iyo weyn jid kasta tuulo kasta waddo kasta inaad isha ku haysaan qof walba uu ciidanaataa intaasaa idinku soo galay inaad idin xasuusiyo qof walba uu ciidanaataa Puntland ogaada yaa ha isdhiganina intaasaa idinku soo galay madaxweynaha dhulku maraayaa dhulkeena maasha allahda aho nabadda aho ilaahay nimcada ka dhigay laakiin ha isdhiganina ha isdhiganina waxa waaye waxaa la rabaa inaad feejignaataan yaa shacabkow ciidanka ku haleenina qof walba uu ciidanaa tahay adiga laftirkaaga ciidan ah marka ilaali madaxweynihiina ilaashada difaacda ilaashada magaalooyinku uu tagi doono insha allah ilaashada yaa Puntland ma ku kasoo laabtana insha allah galmudugu tagaya marka madaxweynihiina ilaashada waa hanti madaxda wanaagsan waxay ka mid tahay hantida qaranku uu leeyahay shakhsi ma aha qabiil ma aha ogaada waa hanti dalkeena anaga iskale oo anaga ma aragta Puntland oo kale anaga ilaashano dadkeena ilaaliyo Soomaaliba ilaashato laakiin ogaada cadawgu waa masiibo isha ku haya qof walba sirdoon noqo qof kasta Puntland joogo sirdoon noqo qof walba isha ku hay xaafadaha ku dhow wadooyinka ku dhow yaa waay dadka isha ku hay madaxweynihiina ilaashada dowladda la shaqeeya ma garateen waxa idin ku soo galay intaasina idin xasuusiyo maasha allah ilaa iyo hadda so far wax walba heer sare waaye wax walba wax walba maasha allah barwaaqo farxad mooyaan wax kale ilaa hadda kama aanan maqlin dhulkii dadkii markaan la hadlay waa diyaar garoobayaan waa ishabeenayaan waa diyaar garoobayaan laakiin feejignaan waxaan idinka rabaa aydan feejignayn markii garoowe
marka aad la soo hadlaa in la haafay jignaanta garow ka weyna loo baahan yahay marka taasna waa idinku kalsoonahay ilaahan ku kalsoonahay ilaah caadilka ha anaga dalkeena leh anagaana dalkeena ma garateen marka waxaan rabaa inaan feejignaataan feejignaada tuulada ka bilow ilaa iyo maxaa lahaa garow markuu saa uga baxo ilaa dhulka u mari doono dhan qof walbo feejigno qof walbo ciidanaa tahay qof walbo madaxweynaha ilaasho xafita dalkiina xafita yaa intaas aan idinku soo galay maxaa la dhahay hantideena noo ilaaliya madaxweyneheena waa hantideeni qaranka noo ilaaliya insha allah reer puntland iska geejiya waa idin jeclahay ilaa iyo hadda ilaa iyo hadda hawl fiican baad qabateen waana idinku kalsoonahay waana ogahay in aad ka soo dhalaashaan wixii maaragtay aad damacdaan ilaahayna garabkiina waaye noo ilaaliya hantideena madaxweyneheena waa hantideeni noo ilaaliya yaa soo dhaweyntana hadda waa ogahayo waxay noqonaysaa insha allah wax laga yaabay haddii la hedmo telefoona soo dhacay soo dhaweyntana waxay noqonaysaa kolley dee mid ka sii daran waxaan maqlay in la isu faani doono by the way waxaa la ii sheegay magaalooyinka waxaa la yidhi magaalo magaalo yartaa inay u faanto oo garow u faantay tiraada garow waan barajeynaynaa ama waa ka ficnaanaynaa na tusahe idinkaa laidinka rabaa qof walba burhaantaada magaalo walba burhaantiina banaanka soo dhiga yaa gaalkacii u socdaa insha allah galmudug markuu tagana gruub walbow burhaantiina banaanka keena boosaasoy burhaantaada banaanka keen qardhoy burhaantaada banaanka keen waaciye iyo dhulkii aan mari jiray qardho iyo burhaantiina banaanka keena laakiin muhiim waxaa ah carmo meel walba burhaantiina banaanka keena madaxweynihiina sa wax u soo dhaweysaana la arki doonaa insha allah taariikh dhiga yaa waxaan la idinkula dardaarmayaa xafida nabadgelyada xafida ana intaasaa idinku soo galay xafida nabadgelyada dhulkiina idinkaa leh ilaahay ka sokow ilaaha idin siiyey ilaahbaa idinku nabadgeliyey laakiin ha isdhiganina ha isdhiganina for granted ha u qaadanina nimcada iyo nabadda for granted ha u qaadanina ma garateen isha ku haya wadooyinka xaafadaha meel walba ma garateen ilaashada hantidiina madaxweynuhu waa hantideennii hanti qaran waay ilaashada intaasaa idinku soo galay waa idin jeclahay ilaa ayo hadda sidaa wax u wadaan iyo sharafta iyo qarannimada iyo dowladnimo jacaylka iyo hooyanimada puntland ay soo ceshato boorka iska jaftay aad baa ugu farxay marka ummadda soomaaliyeed oo dhanna waa idinku farxday ummaddii oo dhanaa dhiirigeliseen ummaddii oo dhanaa rajo geliseen ma garateen marka waxaan idinka rabaa inaa isgeejisaan safarka madaxweynaha ma dhowa maaragtay soo wareejiya dhulka laakiin isha ku haya meel walba intaasaan idinku soo galay inaa idin xasuusiyo isha ku haya feejignaan dheeraada oo aan hore loo arag qof walbou samee ma garatay intaasaan idinku soo galay waa idin jeclaa waa idin salaamaya waa safiya ha la guuleysto soomaaliya insha allah ha noolaato soomaaliya ha israacdo insha allah waxa dadka habowsan ee midnimada ka cararayana ilaahay ha soo hanuuniyo waa u duceynaynaa inta habowsan inta maaragtay qarandumiska ilaahay ha soo hanuuniyo waa soomaali marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow intaas maaragtay baa aan rabay inaan idiin sheego waa un ilaahay aan u barina dadkeena iyo dalkeena yaan iscolaadin dadka xumaha ka shaqaynaayo ka waantoowo xumaanta dadka isku darka ka sheekaynaayo xumaanta ka waantow dadka balada iyo waxaan jirin abaabuloo xumaanta ka waantooba ilaahay barya ilaahay ku kalsoonaada markaasaa ilaahay maaragtay barwaaqiyo nimco noo keenaya oo aan dal haddana noqonaynaa marka intaasaa idinku soo galay reer puntland mar kale waxaan idin xasuusinayaa isgiijiya dhexda xirta ilaa hadda waa naga farxiseen insha allah ilaahay idinkiisa sidaa iyo si kasi wanaagsan ahaada yaa waa mahadsantihiin walaalayaal waa idin salaamayaa dadka gudaha joogo intaan la xiriiray intaana la xiriirin waa idin salaamayaa dhammaantiin isgeejiya waana idin jeclahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh